iyadoo ay maanta tahay 13kii bishii 11aad ee 2017ka waxaa si rasmi ah uga bilaabmay doorashooyinka madaxtinimada jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaan dalka gaar ahaan gobolka Niigebiile waxa ay shacab weynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada madaxda gobolka Niigebiile ay saaka waabarigii u soo dareereen sidii ay u gudan lahaayeen codkooda isla markaasina ay ugu dhiiban lahaayeen goobaha ay ku codeynayaan haddaba mar uu TV-ga caalamiga ah Star TV uu mikrofoonka la dhex qaaday shacab weynaha ku dhaqan gudaha magaalada madaxda gobolka Niigebiile isla markaasina safafka goobaha ay ka codeynayaan ayaa waxa aan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan codka ay dhiibanayaan doorashadiisi nabadgelyo bay noogu dhacaysaa waad arkaysaan si nabadgelyo oo qiimo leh noogu dhacaysaa ciidamka Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu madaxweynaha mustaqbalka Ritoola ka bilaabmayo ee jamhuuriyadda Soomaaliland inuu Ilaahay ka dhigo Muuse Biixi Cad in yar waxa cabasha ka taala oo technicalkii qoladii commission-ka technicalka intaas oo dhaliil waa dadkan waxay taagnaa saaka todobadii ilaa inay taagan yihiin goobii kala soo marnay xaqiiqatan si fiican bay goobaha qaar u socdaan laakiin goobtan ahay mid ka mid ah shacabka reer Soomaaliland ee u soo dareeray inay codkooda ka dhiibtaan goobaha codbixinta markana aan joognaa waa mid ka mid ah goobaha codbixinta goobtan saaka u yimid inaan codkayga ka dhiibto si fiican bay goobuhu u kala socdaan mid ka mid ah muwaadiniinta reer Soomaaliland ku noqon dhaqan gobolka Niigebiile waxaan soo dhiibtay codkeena laga lahaa xaqaaha waxaan u soo cadeeyay musharaxa la arkay dadka hoggaaminaya insha Allah waxaan rajaynayaa inay ku dhamaato si fiican loo socota si fiican baa loo codeynayaa komishanku baa meesha yaraysa wax kaloo dhibaato ma jiraan maanta wax raaxo ma jirto dadka iska wada degan yihiin ay ku waxaan halkaa u yimid koo ku soo riday shan tii baan imid adigoo gobolka ka cadeynaya si habsadiya socotaa gobolka Gibiley runtii waan soo dhaweynaynaa si ugu yimaysaa socotaa waan soo arkay todobaadii oo buura ayaa codbixintu si habsami ah oo nabadgelyo ah oo xalaal ah oo dadku wada faraxsan yahay ayaa uga bilaabantay goobaha Gibiley sidoo kale waxaa isaguna kala qayb qaatay shacabka weynaha reer Gibiile dareenkooda duqa magaalada madaxda gobolka Niigebiile mudane maxamed amiin cumar abdi isla markaasina shacabka weynaha ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida si ay u gutaan codkooda isla markaasina ay ugu dhamaato xasilooni doorashada madaxtooyada gobolka Gibiile waxaa yaala 403 sanduuq 44 ka mid ah waxay yaalaan tuulooyinka ka baxsan magaalooyinka 950 sanduuqna waxay yaalaan lixda degmeed ee gobolka Gibiile 403 diiba si fiican bay shaqadu uga bilaabantay dadku safafku way ku jiraan nabadgelyo ay noogu bilaabantay waa Cilmi Maxamed Jaamac Fugaan aragga horta Star TV gobolka